dhibaatooyinka ay la kulmaan soomaalida ganacsatada ee ku nool wadanka sood afrika oo soo jiitamayay tan iyo sannadii labada kun iyo afarta xilliga oo sida la sheegay ay soo biloawdeen dilalka loo geysto muwaadiniinta soomaalida ah ee ku nool wadanka sood afrika dhacdooyinkaani u ahaa kuwa isa sii taraya xildhiba xilliga ka dambeysa ayadoo aysan jirin cid wax ka qabata arrimahaasi maadaama ay yihiin dad qaxouti ku ah wadanka sod afrika sanadka iminkaina dhaafa ee labada kun iyo labayo tobanka ayaa noqonaya sanadka ay ugu yaraayeen dilalka iyo dhibaatooyinka lagula kacoc kunool wadanka sodafriain kastoo aysan jirin urur hay-ad ama safaaradii waangelisa dhibaatooyinka loo geysto soomaalida ku nool wadanka sod afrika ayaa haddana warbaahinta qaranka xafiiskeeda wadanka sod africa waxau u kuurgalay sidii uu warbixin buuxda uga heli lahaa tirada rasmiga ee soomaalida lagu dilay wadanka sood afrika inta lagu guda jiray sannadii waxaan siyaabo kula duwan ula kulanay qaar ka mid a madaxda jaaliyadda iyo ururo dhallinyaro a kuwa uu si buuxda isugu raacay in sannadkani uu ka dhibaato yaraa sannadihii lasoo dhaafay waxaanay sheegaen in cilcelis ahaan tirada rasmiga ee sanadkii tegay lagu dilay waddankan soud afrika ay gaarayso ilaa ii boqoliyi toban ganacsato ah waxaana ku jira hal gabar waxaamil ah oo kooxo burcad madow ah ay cejo ku dileen kadib markii ay kufsadeen bartamihii bishii seteemba ee sannadkii tegey dadka la dilay waxaa ugu badan dhallinyaroda ahaan u dhexaysa labaatan ilaa iyo soddon jir kuwa oo inta badan lagu dilo tuulooyinka hoos yimaada magaalooyinka waaweyn ee wadanka sod afrika waxaa sidoo kale yaraa boobka loo geysan jiray goobaha ganacsiga soomaalida ay ku leeyihiin deegaanada de isku raranka ah ee wadanka sod africa waxaana dukaamada la boobay lagu sheegay ilaa io soddon dukaan kuwa oo gebi ahaan bay cagta maryeen kooxo dhallinyaro sod afrikan ah marka la eego ajaanibta qaxootiga ahaanta ugu nool wadanka sod africa ayaa soomaalida وحا اي نقن ايسا كوا اوغو بدان ودنك صود افريكا عبدالله محمود امين عبدالله قرش راديو مقدشو مقالة كابتاون ودنك صود